ودني محي كرة هاي حركة الصومالية أفرين نصف أدانا ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كرة هاي لو ورانا قهران قونا أقوس بندوننا أدنا هبرتاين نكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كرة هاي دولت ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانده كراهي أدنا محي كرة هاي بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قواندو دمر كواجيتك قوان وربل دكان ايغا او حقي لو كلا سودا ور مخاد ولا يابيسا ددكو وا كلا ماني او دعي الله يليدا ور كلا ماني ديبكو روحا ابو ركليس ديب مايو ديبكو وافيدا ياهو مر هدو ديب يماد عود كاستو ديب اياه امدان ديبكو هيستو ديب ان لو علياهو ايدا ديب كلا هو ديب هداي كو جيران ديب كما لا دايو مخا لو ديبيا ديب جخلا مدخدين ديب خاي كهلان ديب كسي وودين ايغا ديب نوقدو ددكو وا ديب سدين ديب ماركي لا ريستو مالما ان ديب لا انو ديب ما جوجي كارانو ديب هور لي كعيانو ديب كا ويسكا ودان ديب مييسن كا دالين مان سدان ديب كا دارن هدي اد ديب ساتين ايدين كان ديب يرينو ايدين سي ديب مايه انتا سان كو دمهي كلا مان ديب كا دايه ورا ابو ابسلا وحل يري الله يو ديب بادانا كو وا ديباي ددكو دي ور ديب ام باد ودا تاني هدو روح ديمير بيلو انتا او دغخ قاتو دد لا فورك كو جيدو ماركو ديغا كا داجو قسل وا لا دعا ور ديب ريسي ديفا ديب ديب كتريد بادان اسكو دافا ور نا وحن ماخني جيري الله يو ديب بادانا ادو دوفي عاشقا دول شيء يكا هلاي وركلماني ويلر الى عيد مؤغنا دد كو سويس دبه وروحا كلا ليري ديب كو دوف نكون مايو والو كلا دقاقاين ديب كما اسك ديسان وروحا كلا ليري ليب ما هوريو روحي ديب ودا والا ديب ايايه امد دي بان ديب كاي ارستنا سي ديبان هي ور ولي با ديبنا روحي ديب كو وان ول سي ديبو وروحا كلا ليري شعبغان ديباتو قبا ديب يا هول وينه ديب كانو كلا ارسنا ونا ديب yaa ila haw dhibaatada ka saar waa la soo dhibay wariya gaboso way leerahay wal gaal dhilise erin dibsheey waranigu waxaan baqri jiray hadibin hooyada ay soo dhalo war waaq la waliba ku tabtay meel la laan ka lagu dhibo ku dhalan maayo dibbay kordeeyso ku dhalan maayo waxa la yiri dhibaatadu dhalan maahan iyo shay dhawaan gala waqti dheer na aad mugu dhamaan waa is dibayeene dibka ma iska dhaaftaan kullay waa ka dharagteena ar ahmad leedo waa wareersan tahay dibaatade sugestay adada waa is yeelay dadii eeriya ma dhaxrooray miyadan maqal war abdulla waa is wareerina umadaane in dibaato ugu filanay faraqay ku haystaan war dibka soomaali haysta siyaasada iyo damaca sabab u ahe buu khibriyahan suudi xagee ku dambeeyay faatadu iyo muxuu soo kordhi war amandero wal garfay dadki loor sami umutalla ka dhaasuri hilki korjol saare sararta is eediye may weelide lan ko soo fadaw lan ko soo kala fadaw lan ko soo horti fadaw lan ko soo dam fadaw lan ko soo le fadaw war sidaa qabta hadaad weydo sidaad ka badin weydo ba la yeelaa ma garan wayn sida roon raba oge umada la wada raraye war meesha wax marayaana idin weydiyaa i heesinine inta keen ku wardan boydi markii wiiftadu isdhaafay soo saaxday war imi ka waraaqdii miyey iskala gudbay wiifta iyo wareegtoyina waalay baladkii ye mid warkow yiraahdana mida galiye weydiin warada ay aadana idin kula yaabay dhaxdhaxaadintii odayaasha laga dhaxwaday ma dhaqaaqi weys war waliba la eray waraf iyo shimbirihi war isuma hayaan waayo aragani ma laaneyba war war ma haysiina waati maalin dhaweed odayaasha dhaqanku banaanbax ku baaqeen qoyska igraan ilaa waxay codsadeen iyagana in banaabax loo ogolaado wasiirka amniga abdullahi maxamed nuurna wuxuu yiri lacag uu filin waa haystaa miyuu yiri warwarka ku soo boodinina wuxuu yiri cod kasta oo wax tabanaysa inay banaanbaxdo waa xaq dastuuriya weyn oo fasaxan tahay banaanbax nabadeedna cid hor istaagi kartaa ma jirto kadibna gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka banaadir cali yara cali ayaa yiri magaaladan muqdisho inaga mas'uul ka ah amnigeedan xil naga saaran yahay wax aan ogeyn laguma qaban karo war cali yar warkaas ma la soo faray ma saasaafa karay usu masuuli ma
karasho adiguna masuul ma aha cali yar ayaad ka maqashay war anigu waxaan la yaabay cali yar markii raisul wasaaruhu magacaabay wasiirka amniga wuxuu yiri kaamar qaadan mayno markii uu taliyaha nabadgelyada magacaabayna wuxuu yiri la shaqayn mayno hadda markii wasiirka amnigu yiri waa la banaan bixi karaana wuxuu yiri cid soo bixi kartaa ma jirto magaaladana ana ka taliya kulka waxaan la yaabanahay gudoomiye ku xigeen gobol oo raisul wasaaruhu wadanka iyo wasiiradii midna aan kaamar qaadanayn meeshuu ka gowsaystay iyo cid uu shaqeeyo kaamar qaato war walowaynay dowladnimadiina ma shakhsi baa loogu shaqeeyaa mise shacabka warwar ma haysiina banaanbaxyadii lagu baaqay raisul wasaaraha hakiyey wuxuuna codsaday sidaan xanta ku maqlay in dib loo dhigo marka hadda wax banaanbax oo taagan iyo banaanbax dhacay midna ma jiro gobolka banaadirna cumar finish baa guddoomiye ka ah warna kama soo bixin warwar ma haysaani magaalada marka nin la sheegay hadda kahor inuu shacab ka soo goostay laakiin inay been ka ah dib laga ogaaday ayaa isagoo miyaa ku xiranaya wajada dhexdeeda ayaa isagii ka bilowday marka khiyaanadii uu waday miyaadiisii baa uga filnaatay cid kastoo khiyaano wadana waxaan u rajaynaynaa in khiyaanadiisi ku filnaato warwar ma haysaana taliyihii hore nabad sugidda al sayid fahd yaasiin haye milkiilii fadnooday haddana ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha shirki amniga qaranka miyaa la qabtay warwarka ku degdegnina wuxuu la shiray taliyaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda hala kulma maxumaa jeneraal bashiir goobe ma ku jiray warinta aqoonsanaabu la kulmayo xijaar iyo faray iyo qaroola ka mid ahaa marka taageerayaashii samiyo arrinta igraan uga warbixiyey war faray kuwa la eedaysanooba ka mid ahaa war nabad sugidii booliska hoos la kulmi ahaan kalena mana kulmi doono warwar ma haysiina mucaarad isu yimidaa tiino qaran dumisehe xalay madaxweynuhu waxa uu khudbad ka jeediyey qaramada midoobay ama bahi oo hadda madaxweynihii new york miyuu joogaa war arrinta somalilan muxuu ka yidhi warshada suudaan waa tay afgembi ka badbaaday madaxweynuhu intuu maqan yahay in la inqilaab muuse ka baqayn madirasay li inqilaab u fahad ma isuubiye aryaadaha ra-iisul wasaare roob la madaxtooyada uhee joogaahe haddii madaxweynihii new york aaday kursiga xuu ugu si ka waaya war roobla haddii kursi kasta ku fadheedo ra-iisul wasaare lay war waa wareersantiin saas kursi laguma hele madaxweynuhu asagoo kursigiisa fadhow qaramada midoobay ka hadlay khudbad la sii duubaya una uga qayb galay waxa uuna ka hadlay doorashooyinka iyo halkay marayaan coronavirus isagoo adduunyada u wareeriyey iyo cimilada adduunka aysa sii bedelaysa iyo sidii wax looga qaban lahay war berey baa goobad aragta wallahdaafiya kadalaasa madeeyo madaxweynuhu wax lasoo dhaafa inuu ka hadla intuu ku hura isaga naftirkiisa waktigiisa lasoo dhaafay war cabdillo waa wareersan tahay madaxweynaha caalamka aqoonsan qaramada midoobay inuu khudbadda ka jeedii war trump iyo farmaajasku wakti bay ahaayeene weli maraykankama trump baa xukuma waryaa waaqleh un amerikan miini soomaaliyana warwar ma haysaane dowladda somalilan waxay tiri doorashada soomaaliya ka dhacaysa shaqo kuma lihin oo ayaga yaa mugi hore yiri shaqaad ku leedihiin waridinkan maalin kasta ku haya xubnihii somalilan baa muqdisho lagu dooranayaae somalilan warkaa waa dadafaysi war cabdi xaashi iyo mahdi guuleed miyaan somalilan ka soo jeedin war somalilan ma matalaan dee yaa matala marka muuse biixi xero gaadiid miyaa lagu doortay marka war muuse biixi shacabka somalilan baa u codeeyo soo doortay war xero gaadiid baa shacabka somalilan baa wax ku doortaa war adigu jeelkaad liinta ku cabaysa haddaad somalilan timaadid xabsiga walaweyn intaan waaqle lagu wadin toosii weertaada aryaadhaha war maga keliya ha wadina anigu abwaan indhageella waxaan ka maqli jira allowya isgarabsada kolley kalama guurtaan samigay cabdullana waxau yidhi hoow gunuudka luule haysaa geed qorxuunay kuugu soo go'da gunuudka luule haysaa geed qorxuunay kuugu soo go'da